iyo kuwa cusuba soo dhawaynti waa la dhameeyey mahadnaqii ninkaagi horaa loo dhameeyey hadduu musharaxay yahay madaxweynaha hadduu yahay hogaamiyaha madaxda sharafta leh xisbigeena waa la dhameeyey ku noqon maayo waqti ma hayno waxaan keliya oo ka odhanayaa in yar inaan isla fahano reer burcow ama tog dheero waxa xisbiga la yidhaahdo xisbigu maaha salt reder maaha dukaan qof leeyahay oo loo daba fadhiisto hawl kasta oo xisbigu leeyahay waxa weeyaan waa partnership waa shuraako qof kasta oo xisbiga ka mid ah waxaa looga baahan yahay inuu geliyo hantidiisa geliyo codkiisa geliyo waqtigiisa oo si midnimo leh loo maxaa dhahday loo wada shaqaysto haddii lagu haleeyo musharaxa hawl kasta ama hogaamiyaha lagu haleeyo meel walba ma joogaan qof walba waxaa looga baahan yahay inuu isu arko kii isagoo hanan lahaa ummadda inteeda kale ayaa loo baahan yahay loo wada shaqeeyo ma aha in cid keliya wax laga sugo taasaan maxaa lahay idin kula dardaarmayaa maamulkiisa kii xubin buu ka yahay haddaan sii fasilo musharaxa wuxuu ka yahay xubin xisbiga waxaanu ku duulan yahay oo ku beegan yahay tagada madaxweynenimada ninka u tartamaya ilaa kii degmo joogay degmada joogay waa inuu ku talagalaa inuu degmada ka hadda u magacaaban isagu sidii uga qabsan lahaa cod iyo hantiba isagu ku duulo waayo kursiga cabdiraxmaan kuma socdo kii gobolka ku socday waa inuu ku beebtoonaadaa ka gobolku hantidiisa iyo waqtigiisa geliya kii xoghayn ahaa ama ah ama noqon doonaa waa inuu wasiirka la faylamaa waxa weeyaan isku xidhnaada ogaada xusbinimadu macnaha ay leedahay taa halkaasaan kaga tegayaa waxaa kale oo aan iyagana salaamayaa ardaydii jaamacadaha ee nagaga daba timay xusbiga aniga iyo aanu muuse raabi ka soo horeynay waan idinku soo dhoweynaynaa xusbigu waa xusbi shacab waa xusbi aqoonyahan waa xusbi ummaddu wada leedahay waa xusbi tala wadaag leh idina waxaan idin leenahay ku soo dhowaada halka kuma koobna reer burco waynu isognahay way badan doonaan kulamadeennu waxaanu leeyahay soo dhowaada ururka imika yimi asalaamu